بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa xabso muuse nuux waxaan salaamayaa ummadda ku hadasha afka Soomaaliga dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago Soomaaliyay waxaa tihiin dad isku diina waxaa tihiin dad isku dal ah waxaa tihiin dad isku dhaqana waxaa tihiin dad isku wax walba ah Soomaaliyay dagaal wiil kuma dhashay wuu ku dhintaa Soomaaliyeed dagaal wiil kuma dhashay wuu ku dhintaa marka Soomaaliyeed dagaalka daaya oo walaalaad tihiin oo dad isku asalaad tihiin Soomaaliyeed dagaalka daaya Soomaaliyeed nabad waxaad ku weyday dagaal kuma helaysid nin Soomaaliyeed baa la yiri ama qofka bini aadanka in adeero iyo walaalo wuxuu ku dhaama malahan dhulka aad isku haysataan Soomaaliyeed dhulka aad isku haysataan wuu idinka badan yahay waaba dhul cidlo cidina ma degto marka maxaa bay ku nuugtaa ama ka nuugtaa dhulkiiba waa iska cidle intaad is cunaysiin oo xuduud baa Ingiriis sameeyay iyo xuduud baa Talyaani sameeyay aad leedihiin maad ku heshiisaan dhulka oo si nabad ugu wada noolaataan oo nin walbaba meeshii Ilaahay ku abuuray dadka dariska ah ama dadka la degan ama dadku Ilaahay ku wada abuuray may si nabad ugu heshiiyaan inta ay isku cunayaan sidii bahalihii bishan Ramadaanku waa bishii barakeysneed ee cibaadada waa bishii Ilaahay la weydiisan jiray inuu ku dambi dhaafo inuu Ilaahay naarta ka xoreeyo marka maxaad ku falaysaa dhiig muslim maxaad u guubaabinaysaa dhiig walaal maxaad ka faa'iideysaa qof muslim ah dhiigiisa nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri almuslimuuna markii ay ku kulmaan bisayfihima القاتل والمقتول في النار كان واحد دلي كان الدلي بالنار تيجليان ما واحد جعشها إن النار تجشين هدي أعتها قف مسلمة أو كوه الله لو قد الصومالية وحويان ثلاثة أنكوسو جيدين يا وحي تحي دجال هجوبابين لعجنا هكو بحنين هانا الرياقين الدجال وح هدي أد أودد سولي هدي أد أودد وشاك dadka inuusan dagaalku wax fiican ahayn hadii aadan awoodin inaad dadka aad awood ku kala celisid afka ku kala celi hadaadan afka ku kala celin karina qalbiga kana laakiin qolanaha u riyaaqin allada ilaahay baa iska leh qof walbana ilaahay baa wuxuu dhahay subhanahu wa ta'ala minha khalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra allada waciidan idinka abuurnay waan idinku celin doonaa waana la idinka soo saari doonaa carrada iyo ciidu inaga badan Soomaaliyeed ee aan isdeyno aynu noqono dad walaalo ah oo dalkii Ilaahay ku abuuray si nabadgelyo ah ugu nool hadaa ka soo jeedo gobol kasta oo Soomaaliya kamid ah Raas Kimboni ilaa iyo Raas Casayr dalku inaga badan yahay hadaad maanta safar ugu baxday magaalo ilaa magaalo kale waxaad arkaysaa Soomaaliya inay dhulkuba iska cidla yahay inuu dhulkuba iska nabaad guursan yahay in dhulkii dhartii dhuxul laga shiday in aan xoolo joogin oo ugaari ku nooleyn marka wadanka inta aad micnaha mufsidin iyo fasahaadin aad ku ugu nooshihiin ka warrama hadaad dhiiga iyo dhibka iska daysaan oo si nabadgelyo aad ugu wada noolaataan wadankan quruxda badan oo Ilaahay idinku abuuray wadanka Soomaaliya qof walba oo Soomaaliya wuxuu og yahay wuxuu leeyahay laba badood wuxuu leeyahay badda Red Sea iyo wuxuu leeyahay Indian Ocean wuxuu leeyahay labada wabi ee Jubba iyo Shabeelle wuxuu leeyahay wabiya wuxuu leeyahay buuro wuxuu leeyahay dhul beereed wuxuu leeyahay barwaaqo oo dhan dhulkaagii baad dihin badaadii baad dihin buurahaagii baad dihin oo gaaskii macdanta iyo almaasku ka buuxa maxaad ku dilaysaa walaalka Soomaaliya oo muslim ah oo kula dhaqana oo kula diina oo kula dhiig ah walaal maxaad ka faa'iideysaa hadaad disho qof muslim ah oo Soomaali ah oo barikii cadawga ka dhicin lahaa maxaad ka faa'iideysaa bisha barakeysan oo Ilaahay dambi dhaafka iyo raxmadda iyo wanaaga u soo dejiyay hadaad disho qof muslim maxaad ka faa'iideysaa bal maskaxdaada iyo aqligaaga dib ugu noqo hooyada guubaabinayso hooyo adiga kula mid ah wiilkeedii dhimanaya oo waxay noqonaysaa gablan gabar adiga kula mid ah asay qaadaysa gabar adiga kula mid ah asay qaadaysa gabar baa walaalkeed dhimanaya gabar baa aabaheed dhimanaya marka ha guubaabin dagaalka anigu dagaalka waxaan iri maya waan diiday dagaal Soomaaliyeed waan idin jecelahay Soomaaliyeed dhammaan
isdaaya soomaaliyeed dalku inaga badana isdaaya waa xabse muuse nuuxoo idin leh rabadaanku ha idiin wacnaado rabadaan kariim